بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن ايال امروين دعالادة ادون كمال والبو ادكا جوكتان باكسيغا سراكيشا ايعيدا مدى دنب ايينو كسو قادن دونا موقال كن انت ان هودا كسو عيب كنهي لغيستياشا ايداود ياشا قيمها ايقرادا وين لهاو كسو نوادا ورباهنتيني SMC وايهان كوحدة دمو الجديد ee ka talisa villa Soomaaliyada ku taala Wardhiigley waxay caada ka dhigatay beegsiga ciidamada qaranka Soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka iyo saraakiisha danab fadhigoodu yahay Balidoogle ee ku yaala degmada Walaweyn gobolka Shabeelle Hoose ee Mainland dhacdooyinkii silsiladaha ahaa ee lagu beegsanayay ciidamada iyo saraakiisha ugu dambeyntii waxaa liiska soo galay sarkaalka aad u jeedaan geesiga wadaniga qaranka u adeega lagu magacaabo Abdullahi Mustaf oo ku magac dheer madale qaran Abdullahi Mustaf wuxuu ka soo jeedaa qoomiyadda Digil iyo Mirifle ee Mainland waxaana u taliya ka ahaa ururka afraad ee fadhigiisu yahay xerada militariga ah ee Balidoogle Shabeellada Hoose لكن نن حفالتان كلا دحيي او اللي يرادو محمد شيق عيدان كان ايكو دا جيرين دون يينا جاقادا ار افراد انو قبصدو ورد شاي باشا ابقال ايا مركي او قدن بيسي يغو اسحايا وحو نن كاسي او تغي مدح وينها جمهوريات دا فدرال کا سوماليات اساقو او سفا قبيل لوغو سومaga عابي انو اباندول كان نقضو guutada guud ee 16aad Soomaaliya danab guutadaasoo taliyo uu ka ahaan jiray nin la dhig jiray beer yare oo u dhashay beesha Xayr Habar Gidir shabaab la shaqeysanayay lagu helay cadeymo fara badan ilaa 800 oo fariimood isagoo shabaab la shaqeysanaya deetana sidaasi jagada looga qaaday badama danab ay baritaarto dowladda Mareykanka beer yaraha soona ilaaladii Aadan Xaashi Cayrow ahaan jiray Cayrowgii shabaabka hoggaamin jiray lagu dilay 2018-kii magaalada Dhuusamareeb duqeyntii ka dhacday guutadaaso markii dambana loo dhiibay nin lagu magacaabo Aydruus oo dhalashadiisu tahay qabiil ahaan qabiilka Sacad Habar Gidir haddii abaanduulaha uu yahay beesha abgal hadda loo dhiibay maxamed sheekh isla guutadana waxa taliya ka noqday nin Aydruus la yiraado hadaba madale qaran oo ka soo jeeda Digil iyo Mirifle jirnacaybka ku jiray beesha hawiye gaar ahaan Hiraab iyadoo meel uu ugu qornaa haddana Abdullahi Mustaf oo ay xifaaltamayeen maxamed sheekh markii abaanduulka guutada laga dhigay ee danab waxa uu bilaabay in uu harassment uu ku sameeyo ciidamadii Digil iyo Mirifle ku sugnaa ururkaasi ee Balidoogle fadhiya uu ugu horeeyo taliye Abdullahi Mustaf waxaana ugu dambeyntii shir ay qaateen Habar Gidir iyo Abgal go'aan ay ku gaadheen in raggan dhifoon ee Digil iyo Miriflaha jooga urur afraad meesha laga wareejiyo laga qaado waxayna la yimaadeen nin hawiye u dhashay oo beesha Xawaadla ah kaasoo taliyaha ururka afraad ee danab fadhigiisu yahay Balidoogle ay ka dhigeen xilkana ay ka qaadeen Abdullahi Mustaf oo ku magac dheer madale qaran natiijadii ka dhalatay waxay noqotay mid mudaharaad ku kicisay raggaasi is soo baxaystay ee Hiraabka ah ciidamadii meesha joogay ee Digil iyo Mirifle iyo taliyahan dood bay keeneen waxay yiraahdeen suuragal ma ahan in jagadana laga qaado annagoo joogna urur afraad fadhigiisu yahay Balidoogle ku yaala degmada Walaweyn gobolka Shabeellaha Hoose aan leenahay ee Mainland.
عبد الله مصطفى وحيري صاحي بيال أن حساب تنو دولة الصومالية وحيكون لسنتهاي أفر بر هوي دارات ديجل أو مرفلي دن وذاك يولي بدر دنب أن كو حساب تنو وحي لاذهاي أرك لدوان أرك فردية قال كعيو وحاط ليكاء هجاميينا هوي قارهان هبر قدر أرك فردية هرشبالي الدنب وحاط ليالكاء هراب أرك فردية كسمايو وحاط ليكاء داروت أحمد مدوبي قفو أدير ويهي أيونا أوديبتي قوتا دينا وحاط ليكاء هبر قدري أبقال أياك لطورتي أنك هدان ديقل إمير فلنهي أرك كان إي أفراد وإنا كتلنا وانا أر فردية ديغان كينا قبل كينا نجوغنا دالكوا فدرال هويو لبا أرر أو دنب أذين كتليال كان نغضي أو قاتي قوتا دينا أذين كاكو درسدي تي أنكو حق يجي آوي هل أرر حتى هو حق درو إذين كو إناد لبا أرر يقوتا دي تليال أكن نغطان سيدا كو مردسنا الدولد نمدا ميل والبنا واكو دمانا قبل دينا ندقال بانو أدنا واكو صور دمانا أنجنا دول كان إنا نوغا تليسان كينينا أد إذين كو تليال كان نغطان اسما قبطو يري حساب تاسي مركو سيدا سييري عيدان كي ديقل إمري فلان يكون راعين إسلام مركي رقي والا صوقب قبطي ديارت أيا الله صوقاتي وحانا لغو حريي وسيرد قاشان ديقا حبسي كو يالا oo kanaacada ay ku cunayso moobelada laga qaaday wiliibana waxa loogu daray Cabdullaahi Mustaf oo lagu yiri adigu hadda hadaan ku dilno ama aan idin layno yaa naga dab hadli kara anaga madad baad leedihiin madad idin dooda baad leedihiin yaa idin soo sheeganaya yaa naga dab hadli kara hadaan hadda idin fuul fuulno ama aan idin layno Cabdullaahi Mustaf ii ragii dhifoona geesiyaasha digil iyo mirifle laga gali waayay jidkaasi in la gooyo bay iyo muqdisho si shabeelada hoos loo qaato ragii laga gali waayay ugu dambeyntii waxa weeye sidaas loo galay arintan waa arin ballaadatay xildhibaanada digil iyo miriflaha ka soo jeeda dhamaan arintan way gaadhay wasiiradu way gaadhay madaxweynaha state-ka lafta gareen way gaadhay gudoomiyaha baarlamaanka شيخ هذا مدوبة وي قادي مدحوينها الصوماليا أيي قادي لكن حسن شيخ محمود حد يسقو أوك وحي كرني قنطاي قرواتن قرب آوي يعني حقي وربي إن لولك للاقلو حدي لولك للاقل إيه ديقلي مرفلي ودونا يي إن لقبصدو لولكو ده ونكود دالاي حدي ما أنتي شلام معني مارت اللي جيي والدنبيع عصبنا الله سمينيو أما الله ربا إن لغو توقتو أما الله ربا إن محكمة بينا لغو سارو وصيدا سي قدك عيدن عيدن نماد الله غا سارايو وإيديسي ساقوغيد إلاي حد للي يرداسي عبد الله مصطفى وغو ريو عيل كاللبضي داد مالي يدين ليري وعيدين دودا مالي ليري سيدا ربنا إذن كي يالانينا رجي شلي اي حفال تميين انت باندول لغا صدقي دول كودة معنيه اوغا تاليناي حبسيانا كو قري ومعنيه عندوفتا كو تفاي ارن كاسوا ارن حانو جنكرا لمان دالن يرادة جيسياشا رجا اي دومر كدقل اي مرفلي او هادا مسكح دودو اي حرودي لبادا كن سدحي لباتنكا او دباياقا سيكستوي اها طبا عبد الله مصطفى جيسي جاسي برلبكة وحالو ديارينايا هبر قدر إيا أبقال وحي حدا او ديار سنايان محكمة بين تي شيغو او كلا يغو دونيا إن اي دنبيادو شكا ساران سي أسكري نمادا لغا سارو وحي يرادين نين كان إيا رجل لسعودا وكوا آنكا قبسان ويني قبل كشبه الله هوسي لنكا ولوين والرجة جد كان إلالية وما أركيسي قبل كان إنان قوصنو رجة دونتا إنو قلي وي سيدة إيرهدين هدبا
xisaabta ay keeneen ee ah hawiyow gaalkacyo ururka fadhiya danab idinkaa taliyaalka ah, hirshabeelle ururka fadhiya ee danab idinkaa taliyaalka ah, guutada danabna idinka ayaa kala qaybsaday oo abgaal iyo habargidir ayaad u kala qaadateen. annaga ururkeenna afraad ee belidoogle xeradan ay furugow waa inaan ka talinaa, xaqdaraa wadataan. aaway haddii daarood hal urur kismaayo fadhiya taliyaal uu ka noqday, aaway xuquuqdii dirta, aaway xuquuqdii beesha danwadaag, idinku keligiinni inaad isku qaadataan taliyaasha guutada danab laba ururna aa ku darsataan kii digli iyo mirifle ee afaraad belidoglana aa hadda ku darsateen, ma shaqaynaysay dhaheen. aan xisaabtanno rag yahow, dowladdu waxbaa la isku darsadaye afar qabiil iyo bar ayaa wax isku darsadaye. aan xisaabtanno, aan xisaabtanno sideed noo dhihi kartaan aawadeed ayaa cabdullaahi mustaf iyo raggii digil iyo mirifle caawa loo buusay, looguna is-istaagay, lana doonayaa maxkamad beenbeena intoo loo baaro fagaaro lagu toogto oo la yidhaahdo shabaab baad la shaqaynayseen, amaba la yidhaahdo idinku yacnii ciidan maba ahaan kartaan, iyadoo ujeeddadu ay tahay in gobolka Shabeellaha Hoose walaweyn wixii digli mirfloo joogay laga tirtira meeshaasi. markaasi kadib ururkii laga cabsanayay sidii kuliyaddii jaalasiyaad guutadii 14 Oktoobar lagu xasuuqay markii la geli waayay Shabeellada Hoose ilaa aagga Jannaale in loogu dhameeyo sifo loo qabsado gobolkan iyo dadkiisi. taasi waxaa barbar socda. haddana inaan jirin dhalinyaradan meel walba ku dhimatay, mushaarka qaarkood laga gooyey, dembiyada loo samaynayo, ururkii xuquuqda ay u lahaayeenna intoo loogu tegay sidaa loo buusaaya asaagooda, yaa xildhibaano u hadlaaya, wasiiro u hadlaaya, iyagoo og oo ka dharagsan 77-da maantay idaacad soo istaagtaa aan la haynin, iyadoo aad moodid in marar fara badan aan ku adinay siday wax u jiraan waxyaabaha idaacadaha aan soo bandhigin, aad moodid in aan si isdaba joog ah aan u sheegaynay. si kastoo ay ahaataba, cabdullaahi mustaf sarkaalkii taliyaha ka ahaa urur afraad ee danab, habargidir iyo abgaal ayaa sidii sheegow oo kale ugu shawray iyagaa buusay isagii ciidankii firinfircoonaa oo ishooda farta aan gelin ee digil iyo mirifle ku sugnaa belidoogle waa la soo tirtiray, waa la soo xaaqay. kaneecada ayaa waxay ku cunaysaa xabsi ku yaalla wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. waxaana arrinkan markii uu dhacay durba shir jaraa'id qabtay beesha habargidir, taasoo iyadu sheegtay in Maxamed Shiiq oo ah taliyaha Niisa ee marka iyo aaggaasi xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, in biyamaal dhulkooda uu ka dhacayo, yacni biyamaal baa wuxuu dhacayaa sida ay leeyihiin habargidir, habargidir dhulkeeda oo ku yaalla xaggee Shabeellada Hoose. waxay leeyihiin Maxamed Shiiq oo biyamaal u dhashay iyo reerkiisii ayaa beeraheenna xashiish ku beeraaya, waa habargidir oo kuleh Shabeellada Hoose beeraha aan ku leenahay biyamaal baa naga dhacaya, waxaana xashiish ku beeraaya Maxamed Shiiq oo u dhashay biyamaal. tani waxay ka dhigan tahay waxay soo hubsadeen aagga Belidoogle ama ay furugow xerada military raggii laga cabsanayay ee digil iyo mirifle dhiifoonaa kumaan doosta danab ahaa oo wax fahmayay, xisaabtamayay, oo ishooda farta aan gelin, cabdullaahi mustaf uu ugu horeeyo
markii meel lagu soo hubsaday oo dhammaantood la jeebeeyey iyagoon dembi gelin, oo ay u caddahay in waddadaasi meesha ay ka goosan karaan, markay ogaadeen ayay bilaabeen shaqadii awalba ay wadeen shabeellada hoose dhanka Marka iyo Baraawana in ay barobagaandadii bilaabaan si ay u weerartamaan bacdama muddo ay ciidamo hoos ka diyaarsanaayeen. Si kastoo ay ahaataba, waxaan idiin sii dayn doonaa shirka ay qabsadeen beesha Habargidir, bal nala dhagaysta. Mid ka mid ah beelaha dega deegaanada gobolka Shabeellaha, si gaar ahaan beeraleyda beesha Habargidir ee gobolkaasi ku nool, ayaa shaaca ka qaaday in xilligan dhibaatooyin xoogan ay kala kulmayaan. Taliyaha nabadsugidda ahna gudoomi ku xigeenka amniga magaalada Marka waxay ku warrameen in taliye Maxamed Sheekh iyo ciidankiisa uu si xoogaa isugu dayaya sida ay hadalka u dhigeen boobka dhulbeereed ay leeyihiin, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid lagu dhacayo hantidooda. Dhulboobka taliyaha iyo ciidankiisa lagu eedeeyey inay ku hayaan beesha Habargidir ayaa ku yaalla deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxay carabka ay ku dhufteen in dhulkooda lagu beerayo xashiish, taasna ay tahay waxaan la aqbali karin. Cabdiqafaar Axmed Raage iyo Cabdinaasir Axmed Kadiye oo saxaafadda la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey dhulboobka beeraleyda beesha Habargidir uu ku hayo taliyaha nabadsugidda magaalada Marka ee Shabeellaha Hoose Maxamed Sheekha. Waxaan maanta isugu nimid dhibaatooyinka ka jiro gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Marka beeraleyda ku noolan ka mid ahay dhibaatooyina aada iyo aada saddexdii labadii sano ugu dambeeyaba u sii daraadeen aada taagan cabashaanahay. Waxaan ka cabanaynaa ururka Niisa ee degmada Marka, taliyihiisa Maxamed Sheekh, ciidamada uu ninkaasi taliyaha u yahay oo ku abtirsadaa Niisa, isla markaana maskaxdooda iyo maankooda marka aad fiirido uu ka buuxo wax la yiraahdo qabiil iyo mashaakil iyo nolol xumo iyo dacdarro iyo in la wada noolaaba inay mustaxiil ku tahay meesha, beerihii aanu lahayn oo galleyda iyo sisinta iyo mooska maalin walba inay wax ku dilaan, inay wax ku dhacaan, inay simaarta siibaan, inay simaarta gubaan, inay dadka bac ku dhiijiyaan, shaqaalihii ka shaqeynaya inay bac ku dhiijiyaan, salaad walba ay ku soo kalahaan, mar walba oon iyo si walba oon isugu daynay.
السقالي السقالي السقالي.